بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ما أنت أي بيشو تهاي اللي حيث منك بيشة نوفمبر لابد أكون يافري لباتن هدار إنك سيئو واربحين هالكي مريان أوليه ترين تاي عددك إيسو سارست نتيجة دا دورشوينك مدحتو يدا إيو حسب يدا قرنك قبل كاوضل waxay ku soo dhamaadeen degmooyinka guud ahaan guul degmooyinka seelac lugahaya iyo baki dhamaantood way soo dhamaadeen tirintii codadka iyo soo saarista natiijada degmada boorama oo hadda aan ku suganahay gaar ahaan jaamacadda amuud waxa xalay noo dhamaaday tirintii doorashada madaxtooyada iyo soo saarista natiijadeeda imika waxaa lagu guda jiraa oo bartanka maraya doorashadii tirintii codadka doorashada xisbiyada qaranka insha allahu mar dhow sideeda ugu dambeyn waxaa noo dhammaan doonaa tirintaasi isla caawana waxaan ku rajo weynaa inaanu soo saarin natiijadii heer gobol guud ahaan hawluhu si fiican bay noogu socdaan in yar oo dib u dhaca ayaan ugu yimid maadaama oo ay xeerku sheegayay in laba cisho lagu dhameeyay degmooyinka degmada boorama ayaa waxay nala dhaaftay labadii cisho oo shaqadan maanta socotaa waa maalintii gobolka waxyaabaha keenay inay dib u dhaca yar waxaa ka mid ah qancinta aanu qancinayno iyo hubinta aanu hubinayno inay natiijooyinku sax yihiin oo daneeyayaasha dhammaantood laga qancinayo wax kastoo ay towdaan oo sharciya sidaa daraaddeed shalay toole waxaanu dib u tirinay oonu furnay sagaal sanduuq oo ka mid a degmada boorama nasiib wanaag dhammaan sanaaduuqda aanu tirinayn dib u tirinay codadka ka soo baxay waxay noqdeen codadkii hore ee laga soo gudbiyey degmada taasina waxay sheegaysaa ay maragmadoon u tahay inaanu diyaar u nahay inaanu hubinno isla markaana aanu dadaal badan gelinay doorashada diyaargarowgeegii shaqaalaha xulistoodii oo ay ahaayeen natiijadii hore soo baxday heer degmo ay ahayd mid saxa halkan waxaan uga mahadnaqayaa shacbiweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ee gutay waajibaadkooga dastuuriga waxaan gaar ahaan uga mahadnaqayaa shacbiga xariirta ee gobolka awdal sidii fiicnaday u codeeyeen sidii fiicnaday ula shaqeeyeen shaqaalaha komishanka iyo sidii fiicnaday u martigeliyeen kumanaankii ka shaqaynayay doorashada iyo kuwii socday ololaha waxaanan mar laba ilaaweyn u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida guud ahaan oo ah fuliyayaasha iyo howlwadeennada ka shaqaynayay hirgelinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka soomaaliland waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ardaydii qiimaha badnayd barbaartii dirnayd tababarnayd ee qiyamka lahayd ee dalkooga u shaqeeyey iyadoo la geeyey meelo fogfog oo aanay weligood arag oo ay ku cusub yihiin waxaad gudateen waajibaad qaran aad baad u mahadsantihiin waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa howlwadeennada gobolka iyo degmada ee komishanka doorashooyinka qaranka oo iyaguna muujiyey dulqaad howlkarnimo iyo daacadnimo insha allaahu doorashadu waxa weeyaan waa waajibaad qaran si fiican bay gobolkan awdal noogu dhammaatay isla caawa sideedi habeennimona waxaan jecelnahay inuu noo soo gabagabowdo siduu xeerku sheegayo marka ay doorashadu heer degmay iyo heer gobolba soo gabagabowdo tirintu komishaneerka heer qaran wuxuu qaadi doonaa waraaqaha natiijooyinka doorashada kuwaas oo ay la socdaan tixraacyadoodii iyo caddeymahoodii oo dhammaystiran waxaan u geyn doonaa xarunta heer qaran oo lagaga dhawaaqi doono natiijada guud ee doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee 2024 somaliland guul shacbiweynaha somaliland guul dhammaantiin waad wasalaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu